tani waa qisada xanuunka lihi ee gilgilaysa dareenka qof waliba oo dhugtaay warbixintan. Cabdinaasir Cabdi Buule waa mas-uulka qoys ka kooban 9 caruur iyo hooyadood. Waxa uu ku nool yahay xaafadda Waamo ee magaalada Afmado. Aabahan oo ah naafo aan shaqaysan karin ayay xaaladda qoyskiisu aad u liidataa. Waxa culays weyn ku haya maraynta qoyskan oo duruufo nololeed la daalaa dhacay kolkii horeba. Xaaska Cali oo ahayd qofka kaliya ee qoyska u dhaqdhaqaaqa ayaa umushay maalin ka hor. Taa ayaana sababtay inay xaaladdu sii adkaato. Sida aabahani ku waramaya, hooyada caruurtani oo umul ah iminka ayaa xaalad caafimaad oo daran la nool. Santuur Cabdi Santuur oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo si dhow ula socday xaaladda qoyskan ay duruufuhu ku kadaaman yihiin ayaa inooga waramaya marxaladda nololeed ee ay ku nool yihiin reerkani. Maraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii muslimiinta dhammaan waa nin salaamay. Galabta waxaan soo booqanay Cabdinaasir Axmed Cabdinaasir Cabdi Buule oo arkaysaan awlaadanida isagaa dhalay. Waa nin iska masaakiin ah, waa nin curyaan ah, nin shaqaysan karana maahan. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadiidii qofka bilaadanka isku naxariistaan, Allah subxaanahu watacaala muslimiinta uu naxariisani. Ninkan waa nin walaalkeena, awlaada isagaa dhalay, guriga naga dambeeyana dee waa guriga isaga uu degan yahay. Xaaskiisa waa umul lagu cuno mataanay haysaa. Marka walaalidii muslimiinta, waxaan idiin sheegayaa inaad walaalkeena soo caawisaan insha allah. Nambarka lagu soo caawinayo asaa idiin sheegi doonaa insha allahu tacaala. Marka walaalkeena aan soo caawino, gacmaha is qabsanno, walaalkeena subxaanahu watacaala maanta ayuu garab nagu baahan yahay. Nin allaa ninkii 2 doolar heli karo, ninkii 100 doolar heli karo, ninkii 200 doolar heli karo, nin allaa wuxuu walaalkeena wuxuu ku caawin karaa ku caawiyo. Jazaakallah khayran jazaa. Aabe Cabdinaasir Cabdi Buule oo wejigiisa laga dheehan karo sida noloshooda ay u eg tahay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ku caawiyaan wixii ay u awoodi karaan. Walaalayaalo, waxaan u baahanahay afodo aan joogaa intaanu ilmaha dhale waxaan haasta ma laho. Intay waxaan rabaa alxamdulilahi intay hool iyo wax iyo qabatiino oo ii gargaartiino waxay igu tartiin oo ammaan saasaan rabaa. Magaciisa waa Calida Cabdinaasir Cabdi Buule. Nin waxaan iska ahay curyaan ah oo naafe, waxaan shaqo ma qaban kari. Haasaan rabaa. Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.